مشرح الليبانا كورنيل خالد شا عبد الله تليه ره ان باتسوغيدا امام القبلات كا جوبلان او هدا او ترتميا كورسيغا وديغان دورشدي سوياهاي دقمدا بداري وايداد بدني كو حسوستان هول كرنمدي يشقا دي ومانكا كغبتاي مددي وها تليها نبات سوغيدا امام الكا جوبلان ايا هدا او قنتدي سيدي اي شعب كيسو متلاد دبع او سياسة ديد كوهلي لهايين أين وقبحان عقبديه كايستي دنكا حقوق رادين تايو حالو هليد تبشوين عن حد لهين أو مدو سولا لابن يي كورنيلكا يا نقونا يا قوفكي وغوريه اي سياسي اه او مركي وكاد كيسن وي حالة دا حلقان دادكي سوكو جيران نفتيسا خطر او قليه سيدي هو بلشده ديغان كا ديبكا هايستاه اولا قيبسن لها وغونا كور قلي لها باهي هودا وحا اونا بغضي ديغانو هوستاقه دقمدا بدا ديه اي قبل كجو بدا هوسي مشرح الليبانا كورنيل خالد يا مركي وغاري مغالا دا كل بيو وحا هالكاسي كسو دوي قيباها كلا دوان اي بلشدا وصدا اي اي قبا عدين ايان انكو دواده مدد طبان سنة عركين سياسي كو متلا قلياش كلا دوان اي هير فدرال اي هير مامل قبلاد او ديباتا دا حيساتاه كدام قدا وحا ونا هالكاسي جارسيي بويدا بيا وصدا اي دادكا شعب كشيغ ايان باهي بدان ايا منكن لجوغا وقبين عنو يمن المرتاح وحل لبان لا كورلين لا كرال شديقك حل كجر كله وحل عدك وحل عبارات وحل اول كل حنون قبت اوقيت ايو اتاسو مرحلة اصاو مرأي نيريبو بدو قرأ جوغي ايو بكسفايو إلا عمر اتا وحو اصاو جيرا بد مريا ايو برري سو مريا با نبكر نها يو عباد كيرمكو إلا عدها ايتي في يدو وكفر سدي انتا اسو حليدا تلقي قرآن الشباة داما لباتضا كل عدي الله إله حليدا خالدو بالقار اصو عرق لو ذاك بيري آد بو مهاتيها يكورنا الحل بانكا ومهاتيها انو كل يدد شعبان هاي داد ديگان بانو دقمدا بلا عدا اح أبارا إلهي كيربان نقول لعي حولي هنا مرة لبعنا قبته لو ليه بالهن نك هدول لو ليه هاي وكتير سهل حوله حوله هدا كجيل سدان نبكي سو بطني تبرتي سر ويراني حلو أبارنا حلو أذوق أبارنا وانقل أبار بركة إلى عدو محلو بهين ويا بركة دولة بركة دل كيديان كحكمته مسؤولية دلك أي كسران تاي وإن وسوء الدمية أركا وانكي كوا ذا نوع ما ذا بركة سان وسوء الدمية أدو ما تيا xildhibaan ka musharaxa horta oo soo dhawow deegaankaagi iyo dadkaagi ku soo dhawow siduu xaajiguba hore u sheegayna annaga yacnaha wax mas'uul aho maxaan ku idhaahdaa na soo xusuustay oo noo imaaday waxaan u malayn kow baa tahay intaa horta waa intaa inta kale deegaankan waxa weeye abaar baa ka jirta cudurra wuu ka jiraa labadaba waxyaabaha dee u daran oo ma garanaysaa dadka dhibana abaarta iyo cudurka wey abaartana haysa biyo la'aan iyo baad la'aan weeye labadaba biyo ma laha meeshan webi ma laha ceel lakama duro oo ceel hataa ama gacan lagu qoto oo la isticmaalo iska dabiici ma laha mid matoor aho la duray oo ma garanaysaa ee dadka ay isticmaalaana ma jireen war bay ahayd warihiina waa gudheen oo waa dhammaadeen marka oonkaasaas uu uga jiraa waa oon dadkiiyo duumeydaba saameeya labadaba annaga marka horta dhibaatadana haysa ee deegaanka ka jirta waa arrintaa wey waxaan u baahannahay marka dee ilaahay gacan ilaahay baa lagu dhergaaye laakiin bini aadanku ama naftu waxay iska rabtaa waxay u baahan tahay waa la dareemi karaa oo wax la garan kara wey waxaan u baahannahay qaylo in la geeyo oo dadkii deegaanka u dhashay ama dadka islaamka ah ee wax gargaara ee wax sadaqaysta inaan ma garanaysaa barnaamijkaana laga caawiyo yaan u baahannahay mudana xildhibaan ku soo dhawow dalkaagii iyo dadkaagii marka koowaad taas waa soo dhoweyn laa shukran calaa waajib waay inaad noogu timaado maanta aad kaagama sii mahadnaqayno inaad dadkaagii iyo dalkaagii oo abaaraysan aad soo booqato ood waxay ku sugan yihiin ee dhabta aad ogaato waa laa shukran calaa waajib mas-uuliyaddii aad qaaday bay ka mid ahayd waxaan rajaynaynaa mar haddaad noo timid ood aragtay dadkaagii iyo dalkaagii dhafoorka ay leeyihiin iyo waxa biyow ah inaad sahan baad ahayd qaylo dhaan geyn doonto
إن وحي الإسلام يدد كان كاف نحية أما أورنا شيبة أي قرمة أصوف في دين دوانا قرمة كم مليهن بلك لها نراق وضا مرد هايو بليو نبا وحو قاتل لير تمر شو وحو مودي شري إلا كرينا يا تمرتا سفر بوها إساقو تمرتي كررن أدب يبيال دي دي يو رير تيجي مركز كيلا كلا تمر سيان ورتي هران دبولا هيبول بليو كو هران وتبر ولا نحي oo arii yaa naga dhigdeen ee sacsacii xuma ay ku wada jiraan shalay waxaan maqlay dameeraha laga jiiday meel meeshan oo la miireysanayo saddex dameer maanta mid baa ku jira balli uma baana waxaan dheelaha cidii noo soo gurmanaysa ee islaam ah ee deegaanka uu dhalatay ama umada islaamka aba ha noogu soo birmata ceel buhul tan runtii waan kugu farxnay markii aad maanta masajid kugu iimaanay waan kugu farxnay aad baan kugu farxnay weliba aan cod ku gudbino ku dhahnay ma aragtay war maanta ilaahay baa ku keenay maanta ilaahay gooynaa waxa doonaysana allah ku siiyo anagana waxaan ka doonaynaa wixii aad naga gudbin karto iyo wixii aad noo gali karto anaga waan ka rabnaa wixii aad noo gali karto iyo wixii aad maartay noo gudbin kartaba sida odayaasha sheegeen anaga waxa u baahanahay ceel waxa u baahanahay wax qabad waxa u baahanahay waxbarasho waxa u baahanahay daawo isbitaal yaan u baahanahay intaas ina intaas bariga gudbisan rabnaa anaga marka waxaan u baahanahay biyo waxbarasho isbitaal waxaan u baahanahay wixii macnaha aan ku noolaan lahayn baan u baahanahay in bahal nolo qayliyan rabnaa ood qayliso waxa waaye wuxuu yahay waan ognahay qiimihiisa waan ognahay $120,000 baa ceelka lagu duraa $120,000 baa lagu duraa $120,000 maanta daa isku tagtiin waad noo soo turi kartiin waad noogu duri kartiin ceel baalka dhan intaas lagu duraa $120,000 baa lagu duraa oo la soo kireystaa gaariga oo noogu duri lahaa marka anagu waxaan u baahanahay ceelka ee odayaasha sheegeen oo ay mareen oo biyaha ah waan u baahanahay baan khaalidow qayl dhaan inaad noo dirto kul biyow haddaan nahay dhib baan qabnaa degmada badhaadha ka tirsan ninkii koowaad oo noo dhammaado xildhibaan doonahay adiga wey allaha kuu sahlo faatixadan kuu kaalmaynaynaa dhibaatadaas aan qabno boholka waa lagu celceliye waa subac boholkaasa uga horeeya awalan haddana boholka inta la doonahayo bal wax degdega dhiig joojine dadka in loo soo hormariyo ayaan u baahanahay ilaahayna ha kuu guuleeyo qaylina dir waxaa taqaan oo dad eh oo wax haystaa na caawin kara oo na danaynaa reer kulbiyog iyo badhaadhe waxaan rabnaa inuu la qayliyo intaasu hadalkayga ku egi asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu maxamuud mataabaa la yidhaha marka hore waxaan u mahadcelinayaa walaalkeen xildhibaan Cornel Khalid oo aan dhihi karno wuxuu noo huray naftiisa ninka maanta meesha noogu imaade oo halkaa Kismaayo ka imaaday ama Nairobi ka imaaday ama Xamar ka imaaday oo baahidii deegaanka maqlay oo halkan noogu imaaday waxaan dhihi karnaa marka ninka asaga ah wuxuu noo huray nafteena marka hore bal faatixada aan u marno inuu Ilaahay wuxuu san u raadinaa inuu Ilaahay siiyo marka hore halal faatixa aan u marno intaa kadib waxaan u maleyn Cornele waxba laguma sheegay dadkii adaa aragtaa deegaankiina waad aragtaa marka saddexda shay inaan wax ka qabato horta waan rabnaa waxbarashada iyo caafimaadka iyo biyaha waa saddexda shay oo aasaasiga u ah marka waxaa kale noola sheegay inuu soo wado ama uu soo wado hadda ama qaar qaybna uu keene biyo Cornelka oo todoba booyad inuu soo wado qaybna hadda ay imaatay noola sheegay marka asagana taa iyadana waan uga mahadcelinaynaa Cornelka wuxuu san uu doonayo inuu Ilaahay siiyana waan uga mahadcelinayna intaa kadib waxaan u maleeyay Cornele kolay dadkan waa dadkaadi waa deegaankaadi waxaan kala codsanayaa dadka deegaanka u dhashay haddana xilka haayo ayagana bal inay ninkaas xildhibaanka ah ee hadda wax raadinayo inay ku daadaan ayagana aan doonayna talaan kadib aniga waxaan ka hadlay hal sheeya boholka odayaasha ka hadleen laakiin bohol meeshan kulbiyo hadda kor mar baa laga qoday lama gaarsiiyay intii loogu talagalay macna 120 keesin kaliya la galiya aad u dhageysta 120 keesin biyeena ma dhana 220 ilaa 200 oo keesin hadii la keeno wuu qodmiyaa dhaqaalaha ku baxay ana ma garanayn cadadiis intee inta ceelka hadda ahaan noogu dambeeyay 2017kii waxaa la qoday 120 halka laga rabay in la qodo 200 biyaha badhaadhe hadda magaalada badhaadhe hadda biyaha loo qoday aadan isaaq markuu qoday 190 uu ku helay ilaa 180 isan waa degmada badhaadhe marka laga reebo warq marka laga reebo marka biyaha waxaa lagu helaa
إلى لبا بقول هدي قالدو تعال نو كنتو إلى هي وحكو كلامي أنت تسوق قادو وبرامج كبقول لبا تنكيسين دايف ويا تقالنا كبره أنا جينا وخسارة لبا بعد كسو تلاجلي ساعة إلى هي إذا كيس إلى كوك كلامي لبا بقول أوكيسين يا نقالي وكبلها كسو جانجوي تعرتنا نو كنتو مرنا قلب كلا أضد كنا إلوسين أجره مقالنا أركيسان ومقاله كطالو دكمة بدل هل با كمغن حلي هذا الروك جديد كحرمان إربول عارم يصير دوبلة ملح ملح إربول ناق بديك بحسا جاري واقن غرو يريد سكويا لا سيد أقو قاضي مالو البلق بول ببيه ودا ديارة دوبلة ونوع ما له هذا دين برهور ديارة دوبلة كشقيان لا شكسته وهو يري دوبلة أقو تجي وهو يري وان إمان له هنا إربول ملذين إربول ملذين ديارة وإمان له قاله إنه ما كورع لهن كبر هذا يفعلته كسمه لول عريه حمر لول عريه بحاس كسار لهن diyaarada saaran leh boqol dollar ku baxdaya 200 dollar ku baxdaya second step waxa way mid ka labaad iska raal ahada afka qalad way mid labaad waxa way barnaamijka airportka way waxan ka hadleen airportka wuxuu ku xigaa biyaha biyaha in la soo hormariyaan rabna tan hadda biyo dhaamintan hadda aad bilaawday waa iska dhig joojin oo macnaha dadka waa wax wan ka tirsaneyna degmada badhaadha wax noo imaadaba oo ama xil hore si yahay ama waligiis xil qaban ama hadda rabo koow nooy anaga koow since 2012 ila 2012kii ila maanta koob noo yahay nin wax rabo ama siyaasi ba ama waxba ku saabsan Jubaland ama federal waad salaamay qiyaarta masuuliyiinta walaalaha ku disku imaadeen meesha salaanta kadib waxaan leeyahay soo dhaweeyna walaalkeen Khalid maadaama in badan aniga asan kasmaan isku aqrinaba mid koobaad mid dalabayso waxaan leeyahay horta xamir waa ka hadlay waxaan ka hadli lahaa dhanka hooyoyinka wax uga hadlay dhanka foosha anaga inta badan waxaan noo daran waxay tahay isbitaal mid kale oo manaha marka waxaan leeyahay qaalid soo dhaw walaal wadankaagi dalkaagi deegaankaagi hooyoyinkii gabdhii inta walu saxbatamaya marka waxaan u baahanahay inaan ku soo dhawaato dhamaanta kadib waxaan leenahay qaalidow kullay dalkeen iyo deegaankeen in badka saano isla joognay magacayga noqta kala ku sheegi doonaa insha Allah dalkeen dalkeen ugu dhibbadanahay u dhibbaday inta badan joore ma garate marka walaalayda gabdhaha marka saano kale u soo kacaan waxa wax barasho raba wiil baaraba goor baarata hooyo waxay u baahan tahay gargaar inta ma haysto waxay ku xiran tahay waydinka marka waxaan oo leeyahay walaalaha qaaliga ah sida qaalidow naga si warge hadana waan ku leenahay deegaankaana ina ceel u qodo qodobka koowaad odayaasha noo sheegay qodobka labaad dumarka inaad gargaar idin ka helaan ragga markuu hormari karo waa inuu dumarka uu iska hormariyo horta dumarka inuu xambaarta wuxuu sidoo dumarka kula wadin ninka ragga ma gaari karo marka walaalayaal saas aad leenahay qaalidow soo dhaw dalkaaga hooyo walaaladaadi ciidankii oo kooda jooga oo sarcaha kaaga jira ma sha Allah waa ku soo dhaweeyneena wuxuu yiri khudbo khudbo haday qiimo leedo khaaya ku darsatay bashir khoslay ba sheegay hadda hadii hadal jiri lahaa oo wax soo sheegi lahaa xil dhibaag wax loo sheegi lahaa waad ogtay ninkaas qaarish Cabdullaahi kiswaaje marba madax ka aha oo mas'uuliyiinta sare ee dalku ku jiray haddana maanta wuxuu raadinayaa xil ka sii weyn buu raadinayaa saad ogtihiin ba ilaahayna ha ku guuleeyo aniga dadkii oo dhan baa qudbadii maray wixii hadal lahaa waa la maray wixii la sheegi lahaa waa la sheegay arrin abnina kama hadlayno waxba baawurka afiirna iska daa baawurka waa naloo keenay wuuna taagan yahay iska daaya ma waxaas waxaan ka rabnaa marka intii horta qudbadeeda loo akhriyay ama dhalinyaradii ama haweenkii ama odayaashii intay akhriyeen horta inuu qaataan rabnaa oo siday tahay uu qaataan rabnaa horta oo jecel lahay waxaan kaloo rabnaa kuwa asaga la midka ee kale inuu noogu xogeeyaan rabnaa oo u wargeeyo wixii kale too bil'aadam islaam oo kale oo noo xagabi karo inuu galo muhiimadda sida laga hadlay waxay ahayd ceel ceel bay ahayd ceel biyood ceelka riiga aba ahayd ama boholka loo yaqaano xil dhibaana waxaan ka doolaynaa ka inaad dadaal badan u gasho in badanna isku taxalluujiso annaga waxaan celin karo oo maanta muhiim ah oo dalkan muhiim ah oo dan noo ah maanta waa ceel biyood abaarta hadda maanta nagu dhacdo kale weligood nagu ma dhicin ugu dambeyna kornaylka uu golaha shacabka ku meteli doona bulshada degmada Badhaadhe ayaa ka warbixiyay waxa uu safarkiisu daaran yahay iyo ujeedada ka dambeysa in uu yimaado deegaanadan oo ay adag tahay in uu qof siyaasi ah socod ku galaa bixiyo amaba uu ku maro iyaduna luugsoon yahay in ayna dadka shacabkii waxba duuranaynin oo aan luuran karin ololo doorasho ayuu ku jiraa oo deegaanadan uu u tagay taas beddelkeeda iyadoo ay damqayso dadkiisa shacabka iyo dhibaatooyinka kala duwan ee warbaahintu ay ka soo tabinayso ayuu go'aansaday
إن أو هالكاسي تغو نفتي سنة خطر قليو وانا كان كورنيلكا وارماها سيكا هادليا بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلاة وسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم وغورين وإن سلام يا دمان بلشدة إذا ريكول بيو محانمكو سلام يا سلام تأسلام سلام عليكم ورحمة الله وبركاته سلام كدب رنتي إلهي بقى مهد له إنو كلن سيمان تهالكن أنا جانا محيا هيدا أنا عافمات قبل الله يكون تاجن ضد كيجي يديجان كيجي نحكي يعني إلهي ما تاكم هذين يا مدة كذب وحن إن شاء الله إلهي كبر ينا إن لبك يا بارتا يبي الأنت يرفعت كثيرا ونجا قاضو سجى إلهي محيا هيدا وحول بأود وله سجى بارتا كان سجى قاضا وحن فيلايا إن شاء الله إنه إلهي نجا قاد دونه ضد بدن أو أهل خيره هو ناكسنه إلهي بريا كثيرة ما نقول بنا إلهي بريا ذا لبريا هو أقبله وإنه نجا أقبل دونه حولها يوم حيا هيدا بين آدم كبا أنت أؤمن إله إسقى أون حريستو أون حريست كوباد إسقى محيا هيدا قفقة أون حريست بدنه أنت هذا كجذبه رنتي ما أنت أنا وفرحت بدام بان دريمي يا آدم بدن وما إيمانين هل كان هذا كامبين بس أنا وما إيمانين وحنو إيماني لبعت هذا هذا أتشيجا نيسان كم موقت ديجانك إن الله بقى الرماد سكوت ضيوف مدوا مد إن هرت إن ده هيك خصو أركو هو عربته حيد هن ليس الخبر كالمعاينة واحد لجوش هيجا يواحد أركتيد سكوت مد معه هرت ديجانك ييجي إن أنت إن معذور لبكي معلمها نورن لجها اللي ضد بدن أي كهالين ولو هذا الكلف تركيس ولبي نقول هاي وضدكو سيدا معناها ماشان لبك يا بارت يبي لعنت كتيرته يا سيدا لو جرسي أدونكو اسمها وحن له إن شاء الله إن تاس وحيالها عنو إماضي كم تاي بل إن ضدك جرسي وحكلا عنو إماضي وحي أود ده إذا أنا كشخصيا إن أنا هرت بال وحي ليك تشوتشين مقالة وحي بيا له هي الكران أنا وشخصيا هي الكران كانوا أنت أكذبنا ضدك ولا لدينا بدن ربا دادا ركول بيوة شوغا مشرح له سياسي له نوع والبله وأسوأ شيء تذا يسقون إن شاء الله إنه ديجان كيسة يدك كيسة وحكا قفته وحنو ما هدعلنا يا دمان لا بد قذبا إنه يدك هو ماضي دور شهادة هالكن كتيرتا وأن له عد يري دمان تم كتيرتو هذي كتير اللي هيدنا إن شاء الله وانفلا يعني عد يري ديسان وحنا دي آدم حيا هيدا أن أبو قادين يا أنوقم هدعلنا يا دمان ولا له يجي هاللي وضياشة دمركة دنيردة انتبه وحان ربا هدو قليل رهو انو شالي تبالان وان اها مانتان وان احي شالي نتاليان اها مانتان حلك لو افضر على الدنيا لكن وحان شير تمحاد خالده وشالي او امان ويد هالكن وديغانك وحقوق قبن ويدي مانتان اتكسو الدونطي شالي تاليان اها عيدا بانا امني ما كشقيني لكن ما أنت وحان ربا متلاد يديجان كي إنا نحروا هاي قف كشقين كرآن نقضوا وهاي قف كعيدا ككشقية بلشدوا نم بالربا إمان كود يهوشود إنه كتير وأنا وح جاره هرمرو كشقيني متشرين لكن إن شاء الله ما أنت لقب اللابو سدى عن دين كوي ماضي هدان حل هلون حل دبان نقضوا يهدان وياه ما هي قف كل بيو أي ما أنت أوجه هرين دانتو ما أنت أنا أوجه دمبين دانتو ما هي قف deegaan ka badhaa dhaaymaanta ugu horeen maantana ugu dambeyn doonto waxaan ahaan doonaa qof idin la jooga hadda halkan guri baan ka gatay insha Allah reer yarna oo ku sameysan doona san filayo waan soo degi doonaa hadduu Alla idin waan joogi doonaa garabna waan idin ahay mar walba wixii aan maxay ahayd awoodayda maalmahan inaan wada joognaan jeclahay hadduu Alla idmo si fiican aan dadka iyo deegaanka isu barano deegaankan hadda iguma horeeyso dulka waan joogay gaari baan ku wada jiray waan socon jiray meel walba waan tagi jiray
dadka qaar baa laga yaabaa inay u maleynayaan in hadda igu horeysay, laakiin iguma horeysay waa in badan baan joogay oo xilli hore ahayd, mar aan shacab ahaa iyo mar aan ciidan ahaa labadaba. Waxaan marka aad iyo aad ugu faraxsanahay insha allah soo dhaweyntiinna iyo sidan qalbiyada furan ee wanaagsan ee walaaltinimad kale ehelnimad kale eed maanta ii soo dhaweyseen. intaasaa aniga maxay ahayd quluubtaydana si fiican u degtay. insha allahu wax badanna aan ku niyadsamaan doonaa. taa markaan ka tago, dhammaan waxaa laga hadlay baahida jirta ee deegaanka ka jirta. ilaahay baa horta ummadda yaa deeqa, laakiin wax walba wuxuu leeyahay wadooyin loo maro. arrinta dhowr qodob baad ka hadasheene. qodobka asalka ee la isku wada raacay waa in magaaladan ay hesho riig ama ceel. hadduu alla idmo taas, horeyna waxbaan uga bilownay aniga rag kale oo reer deegaankana. haddana insha allaahu waa hawl odayaashii iyo dumarkii iyo dhallinyartiiba ay ka wada hadleen. waxaan isku dayi doonaa insha allaahu in aan dowladda iyo dadka deegaanka iyo ciddii kale ee muslim ah iyo kii gaal aba intaba intaan maxaahayd wixii aan heli karno isku darna hadduu alla idmo in aan deegaankan ka samayno ceelka hadduu alla idmo. barnaamijkaana insha allaahu anigu waxaan ballan qaadayaa xildhibaan iyo anoon xildhibaan ahaynba inaan u istaagi doono kana midhan dhalin doono insha allaahu si degdeg hadduu alla idmo. kolley farsamada iyo sida uu noqonayo iyo sida loo qodayo, xamerina runtii wuu sheegay oo wuxuu yidhi haddii riiga gaagaaban la keeno waxba biyo kama imaanayaan. marka waxaan isku daynaa dadka khibradeeda leh ama garanaya unbaan kala hadlaynaa gudoomiyaha ugu horeeye. haa, marka runtii taana insha allaahu waan samaynaynaa. waxaa dhammaan aad maxay ahayd ama aad sheegateen codsi aana insha allaahu dowladdana waan u gudbinaynaa hadduu alla idmo Jubbaland. anna aan maanta hordhac baan ahay, miyaana ka tirsanaa in hadda dowladda, laakiin waa dowladdaydii, waataan difaacanayo, waataan u noolahay, waataan u joogo. marka insha allaahu waanan kala hadlaynaa. waan ku faraxsanahay kulankiina dhammaan maxay ahayd gudoomiyaha, odayaasha, ciidanka amniga ee runtii Jubbaland ee jooga maxay ahayd Kulbiyow. aad iyo aad baan maxay ahayd uga mahad celinayaa dadaalka iyo sida wanaagsan ee quruxda badan ee magaaladan amnigeeda uu u sugan yahay 24 saac ee dadkii lahaa ay isugu xilsaareen inay si fiican u sugtaan. waxaan idin leeyahay wax walba ammaanka asalka ah, arrintaa iyadaana insha allahu ka gorgortamina. markii ammaan yimaado yaa wax walba oo ka dambeeya uu yimaadaa. waxaa laga yaabaa hadda waxyaabo badan oon ka hadli lahayn, oon dhihi lahayn sidan maa la sameeyo, sidan maa la sameeyo. meel loo maro Kulbiyow iyo Badhaadhe ma jirtay ee maxaa lagu qaban in la dhaho. taa marka ragga u taagan meeshii loo mari lahaa inay diyaariyaan raba ee habeen iyo maalin dhaxanta iyo kaneecada iyo rafaadka u dhex fadhiya, ha loo mahad celiyo, ha lala shaqeeyo, ha la garab istaago. dhibaatada uu ciidanku iyo difaaca uu leeyahay waxaa garan kara ninka ku jira ama ka taliyay. taasna insha allahu waa idinkula dardaarmayaa. waxaan ugu dambaysiinayaa hadduu alla idmo maalmahan dhowr booyad kolley hadduu alla yidhaah waan keenaynaa. hadda tan ugu horeyso biyaha, wixii maxay ahayd dad badan baana la hadlay ee wixii kale ay dadkaasu ku tabarucaan ama ay keenaan insha allahu waa la soo gaarsiin deegaanka. baahida rasmiga ah ee aad maxay ahayd ii sheegteenna waxay dhahaan gaaladu qofka maamaa baa jirta la yidhaahdo, qofka ha siinin malay laakiin siduu usoo daban lahaa bar. waa sida hadda sheegaysaan, haddii hadda biyo kasta la keeno waxay goynayaan ma jirto, laakiin waxaa wax goynaya in biyihii ceelkii halkan laga qodo oo uu ceelkaas maxay ahayd dadku ay isticmaalaan oo ay haystaan. insha allahu taas waa waxa koowaad een ka shaqayn doono, een u istaagi doono. kuma xidhna inaan xildhibaan noqdo, kuma xidhna inaan noqon waayo, ilaahay baa haya. laakiin waxaan ku dadaalayaa insha allahu dadkaygu haddaan xildhibaan noqdo iyo haddaanan noqoninba way joogaan, wayna nool yihiin, deegaankuna wuu joogaa. marka waxaan ku dadaalaynaa insha allahu inaan hawsha iyada aan u istaago. ballanna insha allahu taa waan ku qaadayaa. wixii kale eed ka hadasheen oo dhan dhammaan, caafimaad, waxbarasho, daryeelka maxay ahayd dumarka iyo dhallaanka intaba, iyagana wixii laga geysan karo sidooda un baan u gaarsiinaynaa.
لكن هذا واحد الله يسكو هذا الراعي اللمبركو لمبر لا ولمبر صدحه وبيها بيها إن شاء الله إن نسيده وجودك تقبلا عن قيلدان وقول نقضه يعني كشقين دونا هذو الله إدمه وأنا ذي كم هذا علنا يا إن شاء الله سيدنا ونعكسن إيسو دويسين مشرح الليبان كورنيل خالد الشيخ عبد الله هي وحه اتصاله ونقن يا سياسيين بدن وكراست بارلمان كسنة ديه لسو دافي ديغان دو دي يدد كودا كومتال يه يكو هاد دون يه إن أي كومتالان وهبا يراتي أيسان كجرين دم قشادة أهبو قشو أي ديغان دو دي كوتاقان يو كورجلي دا حالة داد كشعب كا أي هل كاسي كوسوغان او عدنا ايسان انت بدن كور هينين باهياها غار كاي قبان دادك شعب كاي ديغان كاي واحي سيدو كلاتا شغن ان اي تاني موجين ايسو ان حلبان خالد عديه اي دورتان دادك كومتل ياه سياسة دايو ديا شعما باه لوحل ساري دورشادا ينو نقون دونوه متلاها رسميه اي دبتاه اي ديغان داسي اينا كفاي ديسان لهاين وحيابا بدانه او حلبانكو ودنعا هير مامو القبليد اي فدرال باه اغسو دعين لها حقوق دودا.